dhegaystayaal meel waliba aad joogtaan kuna soo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu hambalyeeyey shacabka Soomaaliyeed deynta laga cafiyey dowladda Soomaaliya, ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgallo culus ka fuliyay inta u dhexaysa gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Mudug, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo soo dhaweeyey deynta ah laga cafiyey Soomaaliya kuna baaqayn dalka aanay kale la gelin, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka hadlay deynta laga cafiyey Soomaali, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo ka biyadiiday qorshaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Dibaddana subaxnimadan waxa aad ku maqli doontaan: Israa'iil oo Gaza ku riday bam nukliyeer ah. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suurageliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba. mar kale subaxnimo wanaagsan dhegaystayaal, waa subaxnimo Khamiis ah 14ka bisha December sanadka 2023. haatanna kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa subaxnimadan idin warrami doona. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha jamhuuriyadda federaaliga ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shacabka iyo dowladda Soomaaliya uu ugu hambalyeeyey deynta laga cafiyey Soomaaliya. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkaani soo koobaya. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambaalyo ku aadan deyn cafinta dalkeenna uu gaaray waxa uu la wadaagay shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in geedigan oo muddo ka badan 10 sano soo socday ugu dambeyn laga guulgaaray. madaxweynaha waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in markan laga wada fogaado wax kasta oo dowladda Soomaaliya ku qasbi karo inay qaadato deymo hor leh oo dalkeenna lagu yeesho. madaxweynuhu waxa uu si gaara ugu nuuxnuuxsaday in muddada uu xafiiska joogo dowladdu ay ku dadaali doonto in wax deyn ah buugga uusan u gelin, isagoo xukuumadaha uu ka dambeeya isagoo ugu baaqay in dalkan oo markan dhaqaaqay dib aanan loo dhigin. Soomaaliya barwaaqo ah, nabad ah, dhaqaale ahaan sarreysa, dadkeedu ay nolol fiican ku nool yihiin, waayo waxaan raadinayna oon daba socodna. sidaan horeba u yiri, maalmihii wacnaa way soo socdaan. waxaan leeyahay hambalyo, waxaan ugu hambalyeynayaa dadaalka iyo guusha dadka Soomaaliyeed ay soo dadaaleen iyo guusha maanta ay gaareen oo ah in dalka laga cafiyey deyntii muddada dheer soo daba taagneeday. adduunyadu qaabaalay leedahay, qaab dhaqaalay leedahay, qaab amniyay leedahay, qaab maxaan ku iraahday dowladnimo iyo qaab dimuqraad waxbay leedahay. qaabkii dhaqaale adduunka ugu talagashay oo aan muddo dheer ka maqnayn, shuruuda uga maqnayna ay ahayd in deynkaasna lagu leeyahay ama iska dhiibno ama brosesna looga cafinayo, wadanna looga cafinayo aan soo marno. dadka Soomaaliyeed iyo dowladahooda iyo hogaamiyaashooda waxay ku guuleysteen inay soo maraan wadadii in ka badan 10 sano ayaa hawshan ay soo socotay. waxay soo martay dalka maamulo kala duwan oo ka talinayay, madax kala duwan oo ka talinaysay, xukuumado kala duwan oo dalka ka talinayay ayaa midba maalintiisa oo wax kusoo darayay wax kusoo darayay. maanta ayay soo dhammaatay oona laga cafiyey 5 bilyan oo dollar oo deynka oo nolo laha. waxaan ugu haraya wax yar oo aynan cafi karin oo aynan tartiib tartiib isaga gudno muddo dheer ay tahay. waxaa noo furnun hadda inaan marka aan deyn qaada karno. deynkaasaan u qaadanaynaa, xaggeen u qaadanaynaa, maxaan ku deynsanaynaa, xaggee deynkaas aan qaadanaynaa, hadduu aan ka gudaynaa mise muddo kadib haddana sidaan oo kale deynkaana laga cafiyaan haddana la soo istaagina? howl annaga iyo dowladda Soomaaliya dadka Soomaali u taallo waay inay go-aan ka gaaraan. ra-yi cad ayay dowladdu ku qabtaa. ma doonayno dalka in dib loogu celiyo deyn kale oo haddana muddo kale ula tacaalo. aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi soo koobaya. markana isla wararkaasi arrimaha deyn cafinta Soomaaliya ayaynu ku guda jirnaa. madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa xalay waxa uu soo saaray war qoraal ah oo kaga hadlayo deyn cafinta Soomaaliya, islamarkaana baarlamaanka Soomaaliya ugu baaqay inay korjoogteeyaan. dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka hadlay arrimaha deyn cafinta Soomaaliya isaga oo ku baaqay aan markaasi dalka deyn kale la gelin. warbixinta umurtaasi waxaa isku soo dabareeday wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa soo saaray qoraal uu kaga hadlayo barnaamijka deen cafinta soomaaliya oo xalay ku guuleysatay kadib markii si buuxda looga cafiyay deymihii lagu lahaa. farmaajo waxa uu sheegay in shaqada ugu badan ee deen cafinta isaga uu qabtay kadib dowladda xasan sheekh maxamuudna ay dhammaystirtay. farmaajo ayaana baarlamaanka u soo jeediyey in ay korjoogteeyaan hannaanka loo qaadayo deymaha, isagoona ku taliyay in si taxadar leh ay ku saleeyaan baahiyaha horumarineed ee dalka in lagu saleeyo deyn qaadashada. shacabka iyo dowladda soomaaliyeed waxaan ugu hambalaynayaa guusha taariikhiga ay ku aadan dhammaystirka halganka deyn cafinta ee soomaaliya oo uu qiray in sanduuqa iyo sidoo kale bangiga adduunka la gaaray xilligii markaasi loo gudbi lahaa arrimaha deyn cafinta. shaqaalaha iyo howlwadeenada qaranka soomaaliyeed dhammaantood waxaan ku bogaadinayaa dabar adeega ay u muujiyeen muddadii uu socday barnaamijka deyn cafinta, anigoo ku ammaanaya dhaqaalayahanada soomaaliyeed doorka ay ka qaateen in dalkeenna laga cafiyo deymihii lagu lahaa. qorshaha qaran ee deyn cafinta waxa uu ahaa qoraysudhii mudaxareedyo kala duwanna soo maray. hogaamintaydii waxaa suurtageliyey in aan ku guulaysanno bardhammaadyadii iyo sidoo kale halbeegyadii ugu badnaa ee la xiriiray howlwadeenada arrimaha deyn cafinta. hoggaanka iyo sidoo kale talada ayuuna sidoo kale sii raaciyay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo. waxaa kale u barbar socday kordhinta dakhliga gudaha joogteynta iyo bixinta mushaaraadka shaqaalaha rayidka iyo sidoo kale ciidamada dhaqangelinta sharciga, maamulka maaliyadda ee dalka, hagaajinta sharciga iyo sidoo kale iibka qaranka iyo dib u eegista heshiisyadii hore loo galay oo aan waafajinna hannaanka dalka iyo sidoo kale dadka soomaaliyeed. dadaaladaasi oo aan sanadkii 2020 kusoo gaarnay marxalad muhima ayuuna sidoo kale sii raaciyay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo. maadaama dalku uu gelayo marxaladda dhammaystirka deyn cafinta, waxaa muhim ah in si taxadar leh loo wajaho heshiisyada deyn qaadashada cusub oo mas-uuliyad qaran ayna sidoo kale waajib ay ku tahay baarlamaanka in ay si taxadar leh u korjoogteeyaan iyadoo lagu salaynayo baahiyaha mashaariicda horumarineed ee dalkeenna. sidoo kale waxaa waajib ah in la xoojiyo hannaanka loo maamulaya mashaariicda horumarineed kaabayaasha danta guud iyo sidoo kale shacabka soomaaliyeed si loo gaarsiiyo adeega u qalma deynta magacyadooda lagu soo qaadanayo, hannaanka loo mariyo iibka qaran iyo sidoo kale heshiisyada dhaqaale waa in ay noqdaan kuwa markaasi daahfuran oo waafaqsan shuruucdeenna. ugu dambeyntii waxa uu dalku ku jiraa marxalad ay nugul yihiin hay-adihiisa inkastoo guulo laga gaaray dhanka horumarinta maaliyadda. sidaasi darteed waxaa horyaalla xukuumadda federaalka soomaaliya in ay dardar geliso mashaariicda horumarineed si markaasi loogu jaangooyo baahiyaha shacabka soomaaliyeed. dhinaca kalena ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali qeyre ayaa isagana xalay waxa uu ka hadlay arrinta deyn cafinta ee soomaaliya, waxaana uu sidoo kale uu soo dhaweeyey in soomaaliya deymaha laga cafiyo, isagoona sidoo kale sheegay in dowladihii dalka soo maray dadaallo kala duwan ay ku bixiyeen hannaanka deyn cafinta soomaaliya, inkastoo uu dhammaystiray madaxweyne xasan sheekh maxamuud. waxaan shacabka soomaaliyeed la qaybsanayaa farxadda iyo guusha uga soo hoyatay deyn cafinta. waa maalmo aan ku faraxsannahay inaan aragno dalkan oo laga cafiyey deyntii lagu lahaa muddada dheer, taas oo laga soo qabtay shaqo xoog badan oo ay dad badan oo soomaaliyeed ku soo bixiyeen muruq iyo maskax si aan u soo gaarno meesha aan maanta joogno. waxayna kulligood mudan yihiin madax hore iyo howlwadeenna hore, madaxda hadda iyo howlwadeennada maanta, shacab iyo ganacsataba in si diiran loogu mahadceliyo. sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dowladihii na garab istaagay xilligii adkaa ee naga taageeray inaan ka gudubno caqabadihii na hortaagnaa intii aan ku soo jirnay geeddisocodka hawshan adag iyo kuwa naga cafiyey deyntii ay nagu lahaayeen intaba. aada buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadu oo warbixinta warkaasi soo koobaya. markana ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya gaar ahaan gutada loo yaqaano Khaalid bin Waliid ayaa waxa ay howlgallo ka fuliyeen deegaanada u dhexeeya gobollada Mudug iyo Shabeellaha Dhexe. warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. ciidanka xoogga dalka gaar ahaan guutada 24-aad ee Khaalid bin Waliid ayaa howlgallay ka sameeyeen dhulka hoodka ah oo ay ku dhuumaaleysanayeen kooxda Al-Shabaab. howlgalladan ayaa ka dhacay hawdka u dhexeeya Cali Heele iyo Deeru Nicma,
halkaas oo ay ciidamadu ay ka saareen dagaalyahanada Al-Shabaab oo halkaas ku dhumaaleysanayay. Taliyaha guutada Khalid bin Waliid Maxamed Dhegaweyne oo warbaahinta la hadlay waxa uu xaqiijiyay in ciidamada ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ka sifeeyeen deegaano dhowr ah. Taliyaha Dhegaweyne ayaa sheegay in tuulooyinka Burmuqle, Labi oo Xasan iyo deegaano kale laga sifeeyey dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaas oo ahaa dhul hawd ah oo ay kooxda Gabaad kaga dhiganaysay siduu hadalka u yiri. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka isgarabsanaya ayaa guulo wax ku oola waxa ay ka gaareen wejiga koowaad ee dagaalka oo haatan heer gabagabaha maraya, kaasoo loogu xoreeyey deegaano iyo degmooyin muhiim ah oo sanado badan gacanta ku haysay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale kooxda waxaa dagaalkaas loogu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan, iyadoona laga burburiyey xarumo ciidan iyo goobo ay keed u ahaayeen. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan u soo jeesanaysa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, taasoo inta badan xooggiisu ay ka bilaabanayo deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ah halka ay aadka ugu xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab. aad buu mahadsan yahay Cabdimajid Cabdiraxmaan Aadan oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Markana guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa ka hor yimid guddi u dhowaan magacaabay madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdullaahi Dani. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa ka hor yimid guddiga ansixinta iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee uu magacaabay madaxweyne Saciid Dani. Guddoomiyaha ayaa sheegay in guddigaasi uusan qaadan karin, isla markaana uu go-aankaasi qaatay madaxweynaha kadib markii uu madaxweyne Dani uu ka laabtay doorashada qofka iyo codka ahayd. Waxaan caddaynayaa in guddigaasi uusan jeheden karin doorasho hufan oo ay ku kalsoonaan karaan xubnaha murashaxiinta mucaaradka ee u tartamaya golaha wakiilada guddoomiyaha iyo golaha wakiilada ee madaxtooyada Puntland, ayuu lagu yiri qoraal ka soo baxay guddoomiyaha baarlamaanka. Sida ay markaasi xoguhu sheegayaan, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa isna la filayaa in uu ka soo horjeesto magacaabista guddigan uu liiska shaaciyey xafiiska Saciid Dani. Murashaxiinta ayaa ku loolamaya xilka madaxweynaha Puntland ayaa waxa ay ku kala qaybsameen arrimaha guddiga. Shanta ka mid ah murashaxiinta ayaa soo dhaweey xubnaha magacaabista xilka, halka 7 musharax ay diideen. Halka aad warkaasi kala socotaan waa qaybaha kala gedisan ee hiraaweyn. Markana dibadda, 40,000 oo ciidanka Israa'iil ayaa waxa ay duulaan ku qaadeen Gaza, waxaana ay qaadeen weeraradii cirka oo ay ku go'doomiyeen marinka Gaza ayna ku baabi'iyeen tiirarka u dhow markaasi xusuusta. Waxa ay duqeyeen 12,000 oo goobood, masaajidyo, isbitaallo, iskuullo, jaamacado, guryo iyo sidoo kale goobo ganacsi oo isugu jira. Waxaan ay hay-adaha xuquuqda insaanku ay sheegeen in Israa'iil ay 25,000 oo tan oo qaraxyo ah ay ku riday Gaza, kuwaasi oo ka dhigan in 2 bam oo nukliyeer nooca markaasi wax burburiya ay halkaasi ku rideen. 2,000,000 iyo bar ruux ayaa waxa ay ka qaxeen guryahoodii. In ka badan 18,000 oo rayid ah ayaa markaasi la dilay, oo u dhigan in caruurtu ay ka gaarayaan tiradan 6,000 oo caruur ah iyo sidoo kale 5,000 oo haween ah ayaa lagu dilay weerarada Israa'iil ay ku qaaday marinka Gaza. Israa'iil ayaa jartay korontadii, biyihii, isgaarsiinta iyo sidoo kale cuntada, waana markaasi nololka fal ciqaab wadareed ah oo ka dhan ah shacabka Falastiiniyiinta. Istaraatiijiyadda ciqaab wadareedka Israa'iil ayaa horay waxa ay dunida ugu soo martay iyada oo dagaalka labaad ee dunida lagu gudujiro iyo duqeymaha loo meeldayn ee lagu garaacay magaalooyinka markaasi Hiroshima iyo magaalooyin kale oo markaasi ka dhacay dagaalkii labaad ee dunida. Ku dhawaad 58 magaalo iyo sidoo kale deegaano iyo degmooyin ayaa la duqeeyey oo markaasi ujeedkuna yahay in la burburiyo isirka Falastiiniyiinta. Gudahanba warkii subaxnimo aad kala socoteen hiraaweyn, qaybaheeda kala gedisan ayaa intaas ku idaltan iyo kulanti dambe nabadgelyo. Wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay gudaha dalka iyo dibadda ka dhageyso idaacadda Hiraaweyn. Haddii ay ku dhaafaan waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyaga oo maqal iyo qoraal ah websiteka iyaga oo ah
www.hiranwen.com أما hiranwen.net راديو hiranwen وإذا عدى إلى عدها إيه إيش وراك